gudoomiye ku-xigeenka garabka dhallinyarada ee xisbiga mucaaradka ee wadan ahna siyaayaha xilka gudoomiyaha garabka dhallinyarada ayaa maanta waxa uu kormeer ku tagay qaar ka mid ah xafiisyada xisbiga mucaaradka ee wadani ku leeyahay gudaha magaalada burco xubnihii uu kula kulmayay xafiisyadaasi ayaa warbixin ka siiyey howlaha shaqe ee xafiisyadani waxaana yidhaahdeen ee ugu shirka badan ee ugu xawaaraha badan weeyaan waxa shaqeeya oo kale uu ku leeyahay gobolka xisbigu xarumo aada u fara badan oo ka badan 20 xafiis badidoodu shaqeeyaan oo garabka dhallinyaradu shaqeyso oo garabka haweenku shaqeeyo oo gobolka guddiisu shaqeyso oo xafiisyadu ay aada u fara badan yihiin iyadoo aan bilaabin howlihii kaabeynku haddana xisbigu wuxuu u shaqeynayaa si aada u qurux badan. Haddii aan warbixin yaroo kooban idinka siiyo, xafiiskani waa xafiis shaqeeya isla markaana shaqo ballaaran u haya xaafadina ku yaallo ee ah qasabka. Waana xafiis dhammaan lagu faafiyo barnaamijka xisbiga, isla markaana waxa uu xafiiskani furan yahay 6 ilaa 6 makhribnimo. Waxa uu xafiiskani inta badan ka qayb qaataa barnaamijka, barnaamijyo fara badan oo soo qabanay sida wacyigelintii kaarqaadashada iyo barnaamijyo kale la mid ah. Xafiiskan waxa aanu inta badan dhallinyarada u soo jeednaa, u soo dhoweynaa sidii ay u fahmi lahaayeen in xisbiga wadani uu yahay xisbi karti iyo aqoon iyo waxtarba uu ku soo kordhinayo Jamhuuriyadda Soomaaliland. Ilaahay mahadi weeyaan si toosa iminka ayuu xafiiskan ugu shaqeeyaa. Iminka intii xisbigu magaranaysaay jirayba uu xafiiskan ugu shaqeynaya si toosa, shaqo toosana uu hayaa. Shaqadana uu sii wadi doonaa insha allah. Xafiisyada kala duwan ee xisbiga kulmiye, xisbiga wadani, halkani waa xaruntii waxaa furay xogayaha qorsheynta heer qaran muddo iminka ilaa 5 bilood ah. Waa xafiis ballaaran oo leh qaybihii kala duwanaa, hadii tahay qaybtii dhallinyarada, qaybtii xafiisyada kala duwanaa maamulka. Waxaana lagu fuliyaa howlaha kala duwan ee xisbiga. Sidoo kale waxaa u shaqeeya qaybtii sportiga. Tirada halkan waxaa laga qalabeeyay in ka badan 20 team oo si gaar ah degmada Sheekh Bashiir xaafadda Balaasa baa xusid mudan xafiiskan laga qalabeeyay. Waa xafiiska keenay tan iyo maalintii la furay qolada kulmiye inuu khalal kaga dhaco xagga magac bixinta. Waana xafiiskii keenay xafiisyada lagu magacaabay xoojinta iyo tayeynta magacyadaasoo dhammaantoodba ka turjumaya guuldarro cidda runtii fahmi karta. Run ahaantii haddana gobolka xafiiskan waxaa loo qoondeeyay noqda xafiiskii kaabinka. Wuxuu ku yaalaa degmada Sheekh Bashiir xaafadda Balaasa dawaabarigii Burco. Waxaan rajaynayaa dee waxaasoo dhan qofka fahmaya wuxuu dareemi karaa marka loolanku maanta ka soconayo bariga Burco dee kubadda siyaasadeed meesha miisaanka doorashada wax ka bedelaysaa inay Burco tahay. Habka doorashada u dhici doonto iyo sida wax noqon doonaan qofka fahmaya halka wax fara badan buu ka dareemi karaa. Galinka hore iyo ka dambe saacadday noqotoba waxaanu diyaar u nahay inaanu shaqeyno. Wixii nala soo gudboonaadana waxaanu doonaynaa inaanu heegan u ahaano. Iminkana waxa weeyaan haddaba siday tahay waa tololiba aad ogtiin idinkuba waa tololi iska soo dhowiyey. Iminkana waxa weeyaan waxaanu diyaar u nahay xisbigaygana ahaato ama xafiiskaygana ahaato ama mid kale oo magaalada ah ahaato mid kasta oo haddii la midanka leeyahay wixii naloo ka baahdo iyo kaayagan howlgelintiisa kuwa kale haddii dhiirigelintooda haddii wixii allaahay haddii idankeeda leeyahay aanu maanta dadka iyaga aanu maanta ku wacyigelinayno diyaar baan u nahay. Gabagabadii guddoomiye ku-xigeenka garabka dhallinyarada ee xisbiga mucaaradka ee wadani mudane Cabdirasaaq Sugaal ayaa ka hadlay ujeedka kormeerkani waxaanu tilmaamay maanta kormeer ku soo sameynay guud ahaan xafiisyada gobolka iyadoo maxaa la dhahay dhammaantood aanu wada mari kari weynayo inoo suuragal weyn dhammaantood wada marno. Halkan waa xafiiska guud ee garabka dhallinyarada ee gobolka Togdheer maxaa la dhahay oo howlgalkana ah inaan anagu qaadnay ka garabka dhallinyaro ahaan anigoo ah guddoomiye ku-xigeenkii ahna kusiisimihii guddoomiyaha waxaa maanta noo suura gashay inaanu dhammaan goobaha xafiisyada gobolka inaanu soo marnay intooda badan. Marka waxaan intooda badan kusoo marnay oo aanu u ambabaxnay hadafkaygu uu ahaa goobaha xafiisyadu say u shaqeynayaan xafiisyadaas. Marka waxaanu kula soo kulanay mas-uuliyiintii gobolka
كل الدوائر حفيزية مسؤولين تاسي واحد نسيان وربحنا في عن واحد لا هاي واحد نكشرنا جبدي محل هاي دار الشدة أو أي نودي أرجروب إنه سينو كان بيوجل هاي نوكلية مركب قارس جودها قبل ذا تمريد شمال لا ونكو بورينا يا إن دمان تودي أرجروبان ودي أرجروبان سينو جوش أو دارين لهين كارهان وحسيكارا إن جوابينا يا تدوينها كنول قبل كتقدر يا نواحي ياسر عبد الله كان تلفزيون كعالمي جاي ستار تي في مقالة برعاء.